السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسروا القليل ديزانيس أمر والبهكة سعطان علمي كمبيوتر كي برامج الملتميديا عشر كان وعشر آد مهم سن أو كهل للدونو إن شاء الله انت بضان حامهين أو تيقف والباء استعمال برتين يوتيوب كينا عن برامج هذا كحرين كحرينو سيدا سوشيال ميديا إن وحيابها عن ربنا إن برنو وحاكم ده waxaa jira icons aan badanaa la isticmaalo maaniga isticmaalo ama qof kale taad ku aragtay sidee aad u heli kartaa sidoo quality kiisa u fiican yahay Google kuwaad ka raadi kartaa icon walba u baahan tahay laakiin waxaa jira website qaar kood oo nadiif ah hadda icon adigu waa samayn kartaa marka Google ka soo dhigaysid resolution key ama size ku waxa uu ka dhimaa laakiin website qaar kood size ka asaagtay isla markii cabirkiisa ayaa loo soo upload gareynaa wax walba noqon samayn kartaa waxaan rabnaa insha Allah cashirkaasi sida website-yada in uu yaraan 7 website ama ka badan 6 website ka badan inaan warbixin kooban ay ka siino sida icons lagu soo dhigsanayo insha Allah haddii aad ku cusub tahay channel-keena fadlan subscribe like share si saxab badan ay u faa'iideystaan adigana aad ka mid noqdid mar walba daawadaha ugu horeeya daawada video-yada aan soo gudbino marku horeeso waxaan soo kicinayna browser ala browser ka kuugu jiro ma ahan browser kan hadda ina isticmaashid an Google Chrome ayaan isticmaala website ku hore waxa kamid ah inta badan website ka flaticon am flaticon.com linkiga qaybta description ka ayaa in soo dhiga insha Allah website yada aan isticmaalay linkido dhamaantood insha Allah click enter leedahay website kan waxa iska leh shirkada ama freebig ayaa iska leh icons badan oo ku jira hadda waxa u baahan tahay location ayaad ku qoreysa location isla markii aad dhahdid kaliya ku siinay asiga labo qaab ku siina mid CFG ah oo color ka dhigtid ka dhigi kartid mid wax ku siina PNG oo convert in aad ku sameysid ama color ka inaad ka bedeshid had midka alaal midka u baahan tahay sample kuwa qarkood waa lacag hadii calaamadas aad aragtid oo boqorka ah waxa loo baahan lacag inaad bixisid mid kan caadi ah click ku siinay png ha u soo dejinin kan website kan waa website inta badan international ah si svg ha u soo dejinay waxa way svg kan adoo convert bedelaysa automatically project adiga kor ku furnaa amal color ka oo bedeli karta click ku si svg gaasi kadibna free download click ku si waxriis ayaa soo geysa waxay ku xiran tahay internet ka adiga isticmaalaysid wuxuu ku weydinaa wadada ama adiga robot inaad tahay in kale ama binaadan wadooyinka ayuu ku weydii oo inta badan isdhaafaya okay marka boqtid asaaka joojinayo isla markii hadii laakiin mar qaar kood waxaa laga yaabaa sidiisi isla markii inuu kugu safsaxo okay traffic light hadii oo meeshan ku jiro calaamada traffic-ada halaas dooro verified hadda muuqa el icon keen sa soo qoto website code waa sidaas website kala wad arabna ina fahan waxa way png3.com website ka sigan sidoo kale ta wuxuu ku siina en website inta badan lagu isticmaalka badan yahay waay sidaas oo kale hadduu xan karaadinayna masjid masajid ama kadibna search ayaa leedahay website ka lacag waay laakiin waxyaabo qaar kood waa free laakiin waxa sameyn kartaa hor hada isticmaashaan badan waa isticmaale kaliya ku siinaysa wuxuu kugu soo bandhigaa wax walba adiga isticmaalaysid kadibna isu automatically saas ku xirmaa ana hore isticmaalay waa isticmaali kartaa sigan okay oo kamid ka aniga u baahneen waa kana street ahaad oo soo dirti kartaa ama lacag ku weydina ama free ku siinaa free u baahanna waxa u baahan png clean oo soo deji free waxriisa sugeysa waxayna ku xiran tahay speed ka qadkeena gaadho wanu soo deji kaas waa website kaas oo u bixina okay website kale aan rabno hawaye oo midka saddexaad clean png isla markii saas uu kugu soo qabana inter leedahay waxaad ka raadinaysaa sida hadda camal icon adiga as leedahay ayaad ka raadinaysaa tusaale ahaan karton waxyaabaha uu hay waxa kamid ah watercolorka arrowska hadda waxa u baahanahay tusaale ahaan arrow si kal qaada midki adiga u baahan tahay
ayaa sii dooranaysa midkaana u baahan tahay mise midkaana u baahan tahay. Adi midkaa u baahan tahay kilig ku siinaysa hadda waxaan rabaa aan ka helay mid ka mid a iconiska uu soo bandhigay midkan like that dis a kilig ku siinay. Kilig markaa ku siisid qaybta hoose ayaad u wadaysaa, waxaad ka raadsanaysaa download free download, waa sii sugay wax yar ayaad sugaysaa, kadibna downloadka wuu soo bilaa isla markii uu soo dejiyey. Websiteka afraad waxa waaye free b n g i m g, free b n g i m g oo kana kadibna intera leedahay websiteka. Asigana waxyaabaha iconiska badanaa oo ku jiraan waxyaabo kaletina adiga isleedahay waa, laakiin waxaa samayn kartaa waxaa adiga isleedahay dhan intuu kugu jiran mid mid waa u raadi kartaa, laakiin hadda sambal asiga uu ku jiro ayaan soo dejinayna. Bis tusaale ahaan whatsappka camal, whatsappka wuxuu usii kalqaadaa dhowr qeybood. Aniga hadda waxaan u baahanaa mid ka mid ah dis keliya ku siinay, wax yaris ayaa sugaysaa intuu loadingka uu ka bilaabayo ama inta kaleeta isbedelka uu ku imaanayo khadkaada, dee khadkaada uu fiican islamarkii keliga ku siinay islamarkii saasuu bilaabanaa. Okay, wuxuu ku siinay download oo image ah, scalable factor ah, graphic ah, oo waxa waaye factor hadduu yahay waxaada programkaada oo program qurux badan. Wuxuu sameynaa in different kuwa qaarkood eco group aa jiro, halhalba usoo jeji kartaa mise dhammaantood hal mar soo dejinaya, waxaa sababto hal icon hadda u baahday. Halkaas icona kilig ku siinay isla markii qaybtan uu soo dejiyey. Okay, waxaan rabnaa haddana inaan soo degsano website kale taa jiro bngmarty.com. Allah, bngmarty.com intera leedahay, kadibna wuxuu noo soo bandhigaa sidoo kale websiteka dhowr qeybood uu leeyahay asiga, barnaamijyo sawirada qaarkood iyo maxaa la yihiin kuwa qaarkood waxyaabo qaarkood jimicsi lagu sameynaya intuu ku jiraan, kuwa qaarkood oo free. Hadda tusaale ahaan waxaa u baahana sportiska camal, sportiska wuxuu sii kalqaada mid walba midka adiga aad isleedahay waa sii raasan kartaa, basketball mid walba markaasi adiga noocyadii uu leeyahay. Aniga sambal u baahanahay halkaas sambal ayaa waxaan kasoo qaadanaynaa footballka. Footballka markaas sidaas aa u dhufatid waxyaris iska sug, kadibna islamarkii qaybta kaleeta oo waxaa lagu geynaa aad ka degsan lahayd. Okay, waa sawiradan nuu soo bandhigay oo inta badan footballka loo isticmaalo ama icon ahaan uu kugu soo bandhigaa premier league, waxyaabaha iconiska la isticmaalo ayuu kugu soo bandhigay. Hadda waxaa u baahanahay iconkan dis loogadan premier league, waxaa rabta waa ka bedeli kartaa, hoos wad download bng kili ku sii, wax yar iska sug, kadibna downloadka sidaas uu kuu bilaabaa. Waxaad okay qayb kaleeto ayuu nu geeyey, waxaad u isticmaalaysaa saas iyo saas waay, laakiin ma u isticmaali kartid commercial, laakiin personal ahaan u adeegsan kartaa lagu rahay, waa inuu soo deegay. Websiteka kale aan rabna inaan fiirinasina stickbng.com, asina website muhiim ah waaye oo inta badan aan ka hadli doono waxyaabo badan aa jiro websiteya qaarkood oo ku lacag ah, kuwa hadda qaarkood xitaa lacag waaye, laakiin kuwa lacagta aan la ahayn adeed ka faa'iideysan kartaa. Tusaale ahaan tiktok camal u baahan tahay inaad soo degsatid tiktoka keliga ku siinaysa. Okay, free ayaa leedahay amina download aa leedahay, mar walba waxaa kafiirinaysaa qaybtan, qaybtan ayaa soo fiirinaysaa downloadka sekamu kuu sugaa, kadib sekanka markuu dhammaado isla markii downloadka yuu kuu sii bilaabaa. Download aa leedahay image ama isla markii automatically hore haddaa usoo doortay hore ayuu kugu soo bandhigaa. Okay, website kale taa jiro bngk lahay, isla markii haddaa hore u isticmaashay hore kugu soo bandhigaa, haddaad ku cusub tahayna magacaada toos dhimistir. Waxaan rabnaa haddana inaan sameyno ama website aan rabnaa iconkiisa inaan helno, intera leedahay ama serj ayaa leedahay isku mid waaye labada. Wuxuu kugu soo bandhigaa sizeka large maa u baahan tahay, medium maarabta, small maarabta, haddaa aanay size ilaah size walbo lagugu soo bandhigaa, yaris weyn, laakiin haddaa mid u sii xadidid waa lagu sii xadida adigana. Okay, waxaa u baahan tahay jis websitekan sida dabl ama kan camal, haa keliga ku siinaysaa xayisiina inta ku jirta iska xir stop dheh
كدبنا نولود ده PNG قيبتها سيانت ايوكو سو قلنا ان شاء الله انتاس ايوكو سو قو قبيننا قيبتي انكو برنيني وبسايد جدي او PNG يده انكو سو دكسنيني هادي اتكو عصبتا جانال كينا فضلان سبسكرايب لايك شير ساسحاب بدن ايوكو فايديستان هادي قان اتكم ان نقطة مروال با دابدها اوغو هوري دابدها فيديو يده انسو قد بينا